sheekada sheeko dhaba taaso ku saabsan laba xayawaan ka koobad waa galeerka bahalka loo yaqaan kaas oo inta badan hawada sare ee haaba markuu gaarsanayna isagu aad iyo aad u khatar badan waxaa laga helaa saxaraha Koonfur Afrika ee Kalahari iyo inta badan beeraha xayawaanka ee dalkaasi wuxuu duulaya sidii uu isagu iska leeyahay hawada sare Xayawaanka labaad waa bahalka loo yaqaan gududanaha kaas oo inta badan ehel dhow yihiin inta badan waxay u gaarsadaan xayawaanada aad iyo aad isugu dhow oo shimbiraha u badan mararka qaar gududanuhu waxa uu duulaa galaarka oo isagu shimbiraha la faraca dalka South Africa inta badan bisha July waa jiilaal buuraha madaxooda sare ama korkooda sarena waxa ku sameysma baraf barafka ku sameysma buuraha baarkooda sare ayaa maalintii biyo isu beddelay barafka habeenkii sameysma ee inta badan buuraha korkooda ku sameysma maalintii waxa isu beddelay biyo waxaanu inta badan caawiya shimbiraha qoyskan galaarkii waxa uu ka kooban yahay saddex xubnood waa mid dhadiga mid kalab iyo mid khayar ee la quudinaya dhashay magaceeda waxaa la yidhaahdaa midan dhadig abuyeeni inta badan abuulka ay dhistaa kani waa mid kalab waxaana lagu magacaabaa kuwateli waxa uu xajmi ahaan ka yar yahay midda dhadiga balse waxaa lagu qiyaasaa markuu baalashiisa kala bixiyo ilaa 2 mitir inta badanna waxa uu qaabilsan yahay ugaadhsiga barafka ku sameysma buuraha afkooda sare ayaa intuu dhalaalo waxa uu inta badan waraabiyaa dhirta kuwaasna waxay dhalaan ubaxyo shimbiruhuna halkaas ayuu ubaxyo qabtaa xataa silsiladda cuntada waxay gaadhaa xayawaanno kale oo ay ka mid tahay shinnida figta sare ee buurta waxaa jooga dhasha galeerka oo inta badan ay labadooda isu weydaartaan oo ilaaliyaan waxaa laga dadayaa cadceedda buulkana dhan baa laga dhisaya waxaan u jiraa 3 toddobaad oo kaliya midka lab iyo midka dhadi labaduba waxay ku feejigan yihiin siday u korin lahaayeen isla markaantaasna u quudin lahaayeen weli ma wadoolin waxaanu jiraa 3 toddobaad oo kaliya waxaana laga ilaalinayaa cadceedda iyo cadaawahu masku ka kooyan abuyeeni waqtigeeda ugu badan waxay ku qaataa ka yar agtiisa walow ay jiilaal tahay oo qabow jiro haddana mararka qaar kulaylku wuxuu gaari karaa heer sare khayraadka ugu badan halkani waxay ku tiirsan yihiin biyaha buurta kasoo dhacaya waxay iska rogayaan kulka cadceedda iyagoo baalasha iyo cagaha iyo jirka badankiisa gelinaya biyaha waxay dhisayaan buulashooda iyagoo laba buul iska garab dhisaya oo wax badan isu jirin amuyeeni iyo kuwateela waxay dhisayaan buul 20 mitir ka hooseeya kii hore kaas ay ugu talagaleen midka dhalan doona jiilaalkani kii horena waa la carbinaya bahalka loo yaqaan galeerku sanadkii waxa uu dhalaa 1 mid oo keliya waxaana buurta dhakadeeda ka dhisaya ilaa 3-4 buul oo kala duwan kuwaasoo inta badan iyagu aad yar kala fog waa qaar adkaynaya oo nabnabaya waxaanay ka dhigayaan meel ay ku aamini karaan dhashooda laamaha iyo oodaha ay ku dhisayaan buulka waxay ka soo qaadayaan buurta sinteeda waxaanad moodaa inay qaarkood kaba culus yihiin iyagana fahantooda balse waxaad moodaa inay ku raaxaysanayaan culayskay sidaan waa bahal la mid a dabagaalaha oo inta badan isaga laga hela buuraha waxa uu aad isaga ilaalinayaa galeerka oo indhaha uu ku haya isku dayga ugaadhsigu waa fashilmay midkii yaraanaa uu tababaranayaa isigu meel gaadha kuwateela waxay isku dayaysaa inay qaado laama culus balse way ku fashilantay
waa bahalka loo yaqaan guduudanaha ama tiifaaga afka qalaadna lagu yaqaano laynagaska marka cadaadu kululaato wuxuu hoos galaa geedaha waxaanu maamulaa dhul 16 kilomitir oo isku wareega mid ka yar ee galeerka waxa isku dayay haatan inuu dhaqdhaqaaq sameeyo mana ugaarsan karo guduudanuhu maadaama oo la saaray buurta fikteed balse amiyani oo ah aabihii waxa uu ka warqabaa inteen leg ayuu noolaan karaa midka yari haddii aanu hadh helin oo cadceeda aan laga dadin waxaanu soo sidaa laam run ahaantii lama oga lagamana warqabo sababta uu u dhisiyay baalka loo yaqaan galaadhku buulasha faraha badan leh balse waxaa la ogyahay oo keliyata inuu mararka qaar ku calaamadsado xuduudda kana fikirayo dhalaha soo socda mid ka mid waxa uu soo qaadayaa qoryaha waana midka lab halka midda dhadigi ay isku habeynayso una dhigayso hab iyadu xirfadiisa ay leedahay waa wax soo noqnoqda markasta oo mid dhalanaya loo gogol xaadhayaba waxaa la dhisayaa ilaa 3-4 buulo kala duwan midka yar ee gaajoonaya waa inuu sugaa markiisa kuwa teele oo ah mid kalab waxa uu la foftagay nasiibkiisa nasiibkiisuna waa mid aad u wanaagsan weli waa casar dheer waxaanu haystaa waqti ku filan walow nasiibkiisu wanaagsan yahay haddana buurahan cawska leh noloshu waa mid jaalanti badan leh waxaana mararka qaar ay waajahayaan dhibaatooyin badan balse kuwaateela wuu cabsanaya waxaana uu iska eegayaa fursadaystaha guduudanaha oo inta badan isagu ka qaaday wuxuu dilo walow uu goor hore ka soo baxay dhashiisii yareed iyo middii dhadig ahayd haddana goor dambe oo galabnimo ah waa uu soo guulaystay ilaahayna wuxuu calaf ugu daray isaga oo waxa uu gees mariyey guduudanaha khatarta badan waa goor dambe oo casarnimo ah waxaana isagu ugaadhsigiisa haatan bilaabaya guduudanaha ama jifaag waa dhul daaqsimeed fursaduhu ku badan yihiin shimbiraha la ugaadhsadaana ay tarabtarab u joogaan tiro badan oo shimbiraana laga helay sidoo kale waxa ugaadhsanaya bahalka loo yaqaan maarshaalka waxa cawska soo dhex qaadaya oo beer dhigaalaynaya kuna gabanaya guduudanihii guduudanuhu waa nooc ka mida bisadda kana yara weyn xajmi ahaanna aad ma weyna waxaanu leeyahay dhagadhac dheer kuwaasoo meel fog wax ka maqli kara sanqadhana cagihiisu waxay leeyihiin kas kaasuu sanqadha ku yarayn karo guduudanaha casarka gaaban waxay u tahay arooriyo isaga waxaa caasha dhigay habeen dheer inta badana dhulka siman ee noocan oo kale waa dhulka ugu jecel yahay guduudanuhu halkani waxaa ku sugan bahalka loo yaqaan digirinka waxa uu leeyahay indha fiiqan aamusnaan badan iyo murqiyadiisa oo uu kantaroolo oo inta badan ku gaata Thank you.
sida caadiga wax kasta waxay leeyihin xarbi dagaal iyo dhibaato laga maro ilaa ugu dambeynta laga guuleysto. Baalka loo yaqaan guduudanaha ama jiifaagu xoog badan ma laha, hadduu kali yahayna inta badan waxa uu la qabtaa xagga buurta, halkaasi oo inta badan uu ku nabadgalo. Shimbiruhu waa kuwa ugu nugul xagga abaarta, waxaana inta badan ku tiirsan yihiin barafka habeenkii da'a oo maalintii u dhalaala biyana isugu beddela. Deegaankani waa mid aad iyo aad u carrasana, waxaana soo idlaanaya waqtiga abaaraha, waxaana la gelaya waqti roobaadkii iyo waqtiyadii nasashada iyo barwaaqada. Qaar ka mid ah dhagaxaanta waaweyn ayaa biyo qabatina jiilaalka oo dhanna laga cabaa. Waa nooc ka mid ah dabagaalaha kaasoo laga helo buuraha, waxaanu haatan dhalay qaar yaryar kuwaasoo warwar badan ku haya. Way kala duwan yihiin xayawaanadu, qaar baa haatan dhalaya halka qaar haatan iska saaranaya. Kuwa isa saaranaya waxaa ka mid ah gorgorka, waxay sameynayaan waxaan looga baran, waxaanay gurayaan maanta caleemo qoyan. Arrintanina waxay sameeyaan kadib kolka isa saartaan. Guud ahaan waa nolol dabiiciya. Shimbiraha qaar ayaa haatan dhalaya iyo xayawaanada kale. Gorgorku isagu haatan ayuu isa saaranayaa, waxaanay u gogol xaadhayaan dhashooda dhalan doonta jiilaalka dambe markay saddex bilood ka gudbaan. Qaar badan oo ka mid ah dhirta laftoodu waxay sameynayaan ubaxyayn. Nolosha halkan ka jirta ma aha mid sidaasi u adag. Markay yar tahay, inta badan ilaalo badan ayaa laga hayaa. Hooyadeed iyo aabaheed waa qaar ku dadaalaya, waxaana lagu kala magacaabaa Abuyeni iyo Kuwatela. Gorgorkan madow inta badan buulkiisa waxa uu ka dhisaa buurta xagga sare, waxaana uga sii jeediyaa cadceedda xagga koonfureed isagoo inta badan laama ku hadhaynaya. Waxaanay dhisayaan buulkii labaad iyagoo haatan og inay dhalan doonaan dhalo kale jiilaalka dambe. Walow aanay cuntadu ku yarayn, haddana xayawaan kaste gaar ayuu u feejig yahay. Kuwatela oo ah mid ka lab weli waxa uu soo gurayaa laamaha. Waxa uu soo gurayaa laamo, tadhidigna waxay ka guraysaa xashiishka si aanay ugu soo raacin masaska iyo bahaluhu. Waxyaabaha cajaayibka waxaa ka mid ah dhalahoodu waxay koraan oo kaliya waqtiyada kulaylka ugu badan jiro. Markastoy maalmuhu sii kululaanayaan, waa markasta uu sii koraya midka. Waqtigiisa ugu badan wuxuu ku qaataa halkani, xataa habeenkii halkani ayay wada hoydaan saddexdooduba. Waxaana la quudin doonaa saddex bilood xataa haddii uu duulo oo uu baalal yeesho. Waxa uu warayaa aroryada hore baalasha gorgorku, maadaama xaalad tala uu la kulmay qabow iyo dhaxan badan. Waxaa la joogaa dabayaqada jiilaal, waxaana soo idlaanaya abaartii, waxaana la galayaa xilli roobaadkii. Dhan walba waxaa ka soo horay mihiigaan. Markan ay curanayso raxmadda eebbe, waxaa midkii yaraa uga hadhay inuu duulo toddobaad, waxaanu haatan jiraa saddex bilood iyo 15 habeen. Waqtigooda ugu badan waxay ku qaataan kaymahan iyo buurahan, waxaana haatan ka qaaday roob mahiigaana, waxaana rogmanaya biyaha iliiladaha iyo meelaha godan. Roobku waa naxariis, waxaan u wada gaadhay deegaanka oo dhan. Waxaanay xayawaano badan ay ka soo baxayaan godoodkooda iyagoo faraxsan, midbana waxa ugaarsanaya midka kale.
qaar kale oo ka midii way sasaaranayaan. Mid ka yaray gorgorkahay isagoo buulkiisa jooga ayuu ka warqaba waxyaabo badan. Waan u qabowsaday maanta oo kulaylka waa koraystay. Walaweyna markii hore halkan abaar baan ka jirin, haddana way raysanayaa. Guud ahaan deegaanku waxa uu isu beddelay qurux. Waxaanad moodaa janno gaaban meel kastana waxa ka soo kuday ubaxyo cascas oo ka soo baxay. Nolosha halkanina waxa isu beddeshay meel barwaaqo. Tarantu waa qodob muhiim ah, shimbiro badanna waxay isaga yimaadeen bari iyo galbeed si u tarmaan. Waxaanay bulashooda ka soo laalaadinayaan, geedaha hoostooda iyagoo ammaankooda adkaynaya. Walaw uu roob daayo qabow badan jiray maalmihii la soo dhaafay, haddana abiyeeni waxay dhashay laba beeda. Waxaanay dhalaheeda dul joogtaa iyadoo u hadhaynaysa baalasheeda. Waxaanay waqtigeeda ugu badan ku qaadanaysaa afartanka cishe ee soo socda halkani, iyadoo dhalaheeda ka warhaynaysa inta badanna waqtiga halkani ku qaadanaysa. Waxa uu isu carbinayaa oo u tababaranayaa sida uu duuli lahaa baalashiisana ugu cilbixi lahaa. Gorgorka madow ee Koonfur Afrika, waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga bartay waxaa ka mid ah buulasha kala duwan iyo siyaabaha u tarmo. Waxaanu dhalaha u kala duwayaa buulasha. Hooyadan gorgorka ahi waxay dareemaysaa mid ka yaraa ee kale oo cadaadu diirisay, isla mar ahaantaasina gaajo baana hayso, balse waxa uu ugaarsi tagay oo ugaarsiiyo qaraab ugu maqan aabihii oo haatan la soo gaaraya. Kuwatele waxa uu soo helay Bakayle. Waxaanu ka dhaxeeyaa dhammaan qoyska oo dhan, waxaana loogu horsiinayaa mid ka yar, kaasoo haatan hooyadii ay u geynayso. Bahalka loo yaqaan gorgorku waxyaabaha ugu jecel yahay inuu gaarsado waxa kaalinta koobaad kaga jira bakaylaha. Run ahaantiina waa uu ka miisaan badan yahay bakayluhu abiyeeni oo kor ula duulaysa, maadaama oo buulku meel sare ku yaallo. Kuwatele waxaa ka muuqata farxad weyn maanta. Waxaan u heehaabayaa hawada sare. Waxay ku qaadanaysaa waqti in loo carbiyo inuu ugaarsan karo. Tanina waa sababta ugu weyn ee weli buulka u joogo, isla mar ahaantaasina weli loo quudinayo. Abuyeeni waxa uu kasoo daawanayaa meel sare oo buurta. Kuwateelana ma haysa waqti badan, waxaanay si degdeg u quudinaysaa si ay si dhaqsa ugu noqoto dhalaheedii oo ay cadceeda ka hadhayso. Waa goor dambe oo casarnimo ah, waxaana soo rogmaday harqabow. Qaar badan oo ka mid ah shimbiruhu waxay waqtigooda ku qaadanayaan biyaha. Waxaa looga baahan yahay xirfado badan oo ay ka mid tahay qabashada iyo dilku. Waxaan u bilaabay haatan tababarkiisii u horreeyay. Waxaa soo baxay guduudanaha, waxaanu inta badan ugaarsadaa casarkii markaa cadceedu soo qabowday. Mid ka yar oo lagu magacaabo Juvenile waxa uu horumarinayaa xirfadihiisa marba marka ka dambaysa. Sankiisa, dhagihiisa iyo indhihiisuba waqaar cajaayib. Waxaanu bilaabayaa ugaarsigiisa. Guduudani waa mid aad iyo aad u khatar badan. Waxaanu iska ilaalinayaa jabaqda.
وانا مد آدي آدو خيامة بضن واو قبنا يا اوس قرينا يا مرمركا قار واحا ولا كل ما كل درو برسامة بضنا وحا سوق قدو تيهبين وحانا اوها ريساعة بضن او مقدية وحانا اوغا رسادة هبين كي حتى waxaa dhalatay maalin kale waxaanay u tahay xayawaanadu guud ahaan waasan oo bariyay shimbiraha halkan ku nool subaxii inta badan baalasha ay wadaan maadaama uu habeenkii qabow badan do waa baa halka loo yaqaan geel toosiyaha kaas oo inta badan koox koox isku raaca baa halkani waxaa loo yaqaan geel toosiyaha inta badan waxaana qaarada afrika ay hodan ku tahay shimbirahani waxaanay noolaadeen muddo aad iyo aad u dheer waxa ku dhacay erooriyadani gorgorka waxaan weligii hore ugu dhicin mid ka mid ah dhalaha ayaa jabtay ama dilaacdayba waxaana ay halis ugu jirtaa in ay cadceedu la tagto kulaylkan uu dilo waxaa ka jabtay qoloftii sare dhalaha gorgorku inta badan waxay ku karaan kulaylka balse iminka waxay ka hor dilaacday waqtigeedii waxaanay halis ugu jirtaa intaana waxba cunin inay iyadu dhimato qalayl awgii beeyadan iyo deegaankani waa mid qani ku ah ugaadha balse midkan yaray isagu weli uma banbixin waxaana la joogaa waqtigu duuli lahaa maadaama ay dhalo kala dhasheen qoyskana ay ku soo biireen qaar isaga ka yaryar lana quudin doono gorgorku waa xayawaanada cajiibka marka uu dhal cusub dhalo tii hore ayuu qoyska ka saaraya waxaan u doonayaa inay iskeed u ugaarsato una madax bannaanaato waxaa laga qaadayaa bakaylaha waxaana la doonayaa in dhalaha yaray haatan dhashay la siiyo weli waxa uu isku dhajinayaa oo laga qaadi kari laayahay ugaadhii loogu talagalay ku yaryar waxaana la doonayaa inuu isagu haatan madax bannaanaado mar labaad ayuu soo weerareeyaa bihi mar kale waxaa difaacday hooyadii waqtiga ugu badanna waxaa la siinayaa dhalaha yaryar ee haatan uun dhashay tamartiisu ma yara waxaanu baalashiisa tijaabinayaa waqti badan waxaana la joogaa waqtigu baalashiisa ku ceelbixi lahaa isla mar ahaantaasina duuli lahaa waxaa la quudinayaa dhalaha yaryar markoodii ugu horreysay galeerkuna waxa uu ka mid yahay xayawaanada hilibka cuna caqabada ugu weyn waxaa ku noqday aabihii waxaanu guud ahaanba diiday in isaga la quudiyo waxaana bariyoolatiga koowaad iska leh dhalaha yaryar ee haatan dhashay waxaanu u duulay si lama filaan ah markii ugu horreysay abid guud ahaan qoyska waxay u tahay farxad weyn waxa uu ka baxay xayndaabkii waxaanu ogsoon yahay inuu baalashiisu wax badan u qaban karaan maanta kuna ugaadhsan karo wax badan baa ka dhiman waxaanu u baahan yahay inuu barto habka in badan hawada sare loogu jiri karo iyadoon isla markaba lagu soo laabanahayn buulka ama geedka isla mar ahaantaasina ugaadhsigu uu dheer yahay kuwatele iyo abuyeni waxay kaga mashquuleen dhalaha yaryar waxaana haatan uun dilaacaya beedkii labaad iyadoo labada beed ay kala hor dilaaceen muddo saddex isha maalintii saddexaad iyadoo beedkii labaad dilaacayo haddana hooyadii iyo aabihii waxay indhaha ku hayaan midkan yar ee tababaranaya mar kale kuwatele oo ah aabihii ayaa soo weeraray
kan waa aabihii oo lagu magacaabo kuwa teele waana waajib saaran inuu baro habka ugaarsiga duulista iyo weliba cunista waxaa mar kale soo wajahay oo ku soo noqday inuu tababar adag siiyo aabihii oo lagu magacaabo kuwa teele waxa uu doonayaa inuu siiyo tababar dadiisa ka weyn isla mar ahaantaasina ka yar uu isku dayo inuu isbadbaadiyo isla mar ahaantaasina aanu quusin waxaana dhulka hoose ku sugaya balena wuxuun ka soo dhacaan gudoodanaha intaa kadib hooyadii ayaa ka timid dhalihii kale waxaana u soo banbaxday inay ka difaacdo culayska intaa la eg oo aabihii saarayo midka yar ee galaadhka adkaysi badan oo ma laha cadceeda iyo qabowga toona jufanayl waxa uu hehaabayaa hawada sare waxaanu kalsooni buuxa ku qabaa maanta baalashiisa abiyaan iyo kuwateela wakhti badan ayay la soo qaateen midkan yar ee lagu magacaabo jufanayl waxaanu buulkooda ku soo qaatay wakhtiyo badan oo adag lamar ahaantaasina waxay siiyeen tababar adag welina waxa uu ku jiraa gacantooda tababarkan waxa uu socon doonaa ilaa muddo 3 bilood oo jufanayl waa midka yare qoyske weli tababarka waa uu socdaa waxaana la isku dayaa in la gaadhsiiyo heer oo khibraddiisa ku ugaarsan karo islamar ahaantaasina uu ku ciilbixi karo guduudanuhu wuxuu raadinayaa fursad ugu dambeyntiina shil ayaa dhacay ma dayaco wakhtigiisa balse midka yare hal wax ayaanu ogeyn weli waana khatarta ku xiran ee deegaankani ka jirta kuwateela waa uu ka warqabaa khatarta deegaankani islamar ahaantaasina wuxuu indhaha ku hayay midka yar waxaanu baalashiisa ku dhammanaanin doonaa guduudanaha haddii isku dayo hooyadiina waxay ku noqotay kuwa yaryar oo ay ka dadaysa cadceeda xoogaa hadhan u samaynaysa jufanayl maanta waxuu qaatay tababar fiican waxaanu ku noqday caalamka keliya ee uu garanayo oo ah buurta fegteeda kadib 2 kiilomitir oo uu duulay waxa uu ku degay meel cusba oo buurta ka mid a mar kasta oo aanu isaga ugaarsan karin waxa uu nugul yahay in isaga la ugaarsado mar kasta oo waalidiintii difaacayaanna waxa uu nugul yahay in isaga laftiisa la ugaarsado waa galabnimo cadceedna waxaysan ka dhigtay godka waa mid laba oo ka mid a shimbiraha afrika qaniga ku tahay waana wakhtiga waagu u baryo guduudanaha shimbiruhuna waxay isaga degayaan khatarta midkan labi wuxuu dareemay khatarta isagoon garanaya gees ay ka iman doonto habeenkaasi waa u gudbay. Waa aroriyo hore xayawaan kastaana wuxuu ka lahayaa gees. Waxay ku sugan tahay buulkeeda waxaana la qabsanaysaa farxadda midka kale ee dilaacay ee galeerka yar ah. Beedkan yar waxa uu dilaacay xalay intii lagu guda jiray abiyeenina waxay siinaysaa cuntadiisii u horreeyey abid dilaacista beedka yar ee labaad waxay kusoo beegantay xilli jaararkooda ay ka jiraan wax aroos u eg islamar ahaantaasina ay xayawaanadu isa saaranayaan dilaacista dhasha yar ee labaadi kuwateela waxay uga dhigan tahay inay hawsha kusii kordhayso islamar ahaantaasina uu wakhti badan ku qaato buuraha dushooda isagoo ugaadh raadinaya
waxaa uu iskaga gamay dhagaxaanta dushooda isagoon ka warqabin khatarta ku xeeran isla mar ahaantaasina aan ogeyn guduudanaha meel hoose ayuu wax ka arkay. Waxa uu meel hoose ka arkay bahalka loo yaqaan diginninka, waanu soo qabtay waxaanu kula leexday midkii hore lagu magacaabi jiray Jufanaay, kaasoo ilaa 2 kilomitir u jira. Weli waa uu yar yahay. Tanina waxay inoo caddaynaysaa in Kuwatele iyo Abuyeni ay doonayaan inay midkan yar ka fogeeyaan dhalaha, isla mar ahaantaasina ay quudiyaan inta uu ka weynaanayo. Ilaa 3 bilood oo dambena la sii quudin doono. Haddii aan dib ugu noqonno buulkii dhaluhu joogeen, halkaa lafteeda waxaa ka jirta barwaaqo, waxaana quudinaysa hooyadood dhalihii yaryara. Run ahaantii Abuyeen iyo Kuwatele way ka duwan yihiin galadhada kale ee la midka, waxaanay kala qariyeen dhalahooda. Haddii kale midka Ron ayaa dilaya walaalihiis yaryar ee haatan u dilaacay. Abuyeen iyo Kuwatele run ahaantii way ka duwan yihiin galadhada kale, waxaanay kaga duwan yihiin kala fogeynta ay kala fogeeyeen dhalahooda, isla mar ahaantaasina midka weyniseena u waxyeeleen kuwa yaryar ka fogeeyeen. Jufanaay walow uu daa yar yahay oo 3 bilood qura jiro, haddana waa mid maskax badan, waxaana ku celcelinaya casharadii qabashada ugaarsiga. Abuyeen oo ah hooyada waxay baalasheeda kaga hadhaynaysaa dhalaha yaryar cadceedda kulaylka badan. Saxaraha Kalahari oo Kabaabay ku haya awgeed, meeshana mararka qaar waa meel kulul. Kuwatele waxa uu doonayaa inuu cabaar yaro nasto isagoo dhanna feejignaan ka qaba. Waxa uu doonayaa inuu cabaar yaro qabowsado, balse waa adag tahay inuu duulo haddii baalashu ka qoyaan shimbir sayskan le. Waxaa ka kacay dab, kaasoo inta badan dabayshuna sii hurinaysa. Guduudanuhu waxa saameeya dabka, waxaana uga durkaya gees. Indhaha guduudanuhu waa diirad ama mikroskoob oo kale meel fog buu wax ka arkay. Waa Jufanaay, waa mid ka yar ee galaydhka, kaasoo sanadkan uu kacay, waxaana gaajada ugu darsatay cabsi. Kuwatele iyo Abuyeen waxay u duuleen xagga buulka, waxaanay ku guuldaraysteen muddo 3 xishaa ugaarsigoodii, haatanna waxaa haysa iyaga iyo dhalahoodaba macluul aad u daran. Kulka cadceeddu waa mid aad u daran, waxaanay saamaysay dhala. Waxay meel fog ku arkeen guduudanaha oo dhabanaya, isla mar ahaantaasina aagana ay tahay aaggii uu ku noolaa midkooda yaraa ee Jufanaay. Waxaanay dareemeen inay halkani xaalad kale ka jirto. Urtu waa mid hagta xayawaanaadka. Waxaa ka soo gaaray Abuyeen oo weerar isku diyaarinaya, balse guduudanihii waa baxsaday kolkiiba. Maanta waxaa badbaadiyay aabihii Kuwatele. Kuwatele waxa uu si fiican maanta u badbaadiyay waqtigii loo baahnaana u yimi weerarkii dhex maray dhashiisa iyo guduudanaha. Abuyeen iyo Kuwatele oo ah aabaha iyo hooyada
mid ka yar ee lagu magacaabo Jufana isla mar ahaantaasina uu guuddoodanuhu soo weeraray. Waxay ku guuleysteen inay eryadaan oo ay xagga kale uga saaraan buurta, balse waxa uu soo taagayay meel buurta ka mid ah. Waxaanay ku qasban yihiin in mid ka mid ah labadooda waalid uu mid indhaha ku hayo. Awoodda iyo energy-gu ku duuli lahaa Gacha ayaa ka qaaday 3 maalmood oo waxba ma cunin. Isla markii Abiyeeni iyo Kuwateela ku noqdeen buulka iyo labada yaryara, waxaa soo galay habeen iyo waqti laga raysan karo cadceedda kulul, balse waxay la kulmeen arrin ka argagixisay iyaga, waana labadii dhalood mid ka mid oo dhimatay cadceed iyo gaajo daran awgeed. Gaajo daran awgeed ayay labadooduba ugaadhsi tageen, balse cadceedda oo ah yadumid aad u kulul halkan saxaraha Kalahari kabaabiga ku haysa ee Koonfur Afrika ayaa sii salfatay mid ka mid ah dhalaha. Waxaa ugaadhsi tagay mid kalab, waxaan u doonayaa inuu wuxuun soo qabto si ay u badbaado mid dayar ee galaarka ay hadhay. Waxaa soo galay habeen kaasoo isaga laftiisu khatartiisa wata. Gabalku markuu guduuto waxa ugaadhsada guduudan, waxa uu jecel yahay marka uu shaacu aad u madoobaado. Dayax ooshan iyo tumnaad ayaa caawinaya. Midana noo muuqata waa guumaysta. Waxa uu ku dadaalayaa inuu bal wuxuun helo. Waxa uu dareemay inaanu Jufanayl bartii uu maanta kaga tegay ka dhaqaaqin. Guduudanuhu wuxuu raacayaa waxay u sheegaan dhagihiisu. Waxaa bilowday mugdi daruuro dhowr ayaa dayaxa qariyay. Waxaa bilaabmay gudcur, guduudanuhuna wuxuu dirkiisa samaynayaa inta daruurtu ku jirto dayax. Haatan waa aroriyo. Labadii dhalood ee yaryaraa ee galaarka, mid ayaa dhibatay midna way badbaaday, balse waxay si aad ugu baahan tahay cunto. Abiyeen iyo Kuwateele labaduba way ugaadhsi tageen iyagoo ku dadaalaya inay naf ku soo gaaraan mudda yar. Ugu dambayntii waxay hoos ka arkeen bakayle ka badbaaday dabkii. Marka ay laba ku ugaarsanayaan kuna wada weeraraan, fursadooda ay qabashadu waa mid aad u sarreysa, isla mar ahaantaasina sida looga badbaadaa way adag tahay. Muddo 3 shaa oo ay gaajoonayeen kadib, maanta waxay ku soo guuleysteen labadii waalidka Habakayle. Dhammaantood waa uu kuwada filan yahay. Dhibaatada ugu badan waxaa keenay xayawaanadii la ugaarsanayay oo ku kacay dab, isla mar ahaantaasina xayawaanadii dhulka daaqa jiray ay ka haajireen ee ugaarsan jiray galaadhku, balse khatarta kale waxay tahay labadoodaba waxay ka tageen buulkii. Dooxadan yar ee nagaaran ee ku taala saxaraha Kalahari
cadaadu waxay gaadhaa ilaa 4.5 degree, taniina waxay dili kartaa xayawaanada ka mid yihiin dhalaha yaryar ee aan lahayn maqaar adag. Goobta dhaluhu yaallaan waxay uga fogaadeen aad. Ugu dambeyn waxay soo gaadheen buuraleydii deganaaye. Waxaanay soo guriyeen noqdeen iyagoo soo guuleystay maanta oo sida Bakayle. Balse nasiib xumo waxay la kulmeen dhashii labaad oo dhimatay. Waa kuwa Tele, mid kalab oo ku soo horreeyay buulka. Dhal iyo xagaaga dhashay labaduba way dhinteen waana ku guuldaraysteen in la koriyo. Kuwaate le waa u naxay isagoo gaajoonaya oo saddex xisho waxba cunin ayuu ka haajiray Bakayle. Waxaa timi midii dhadiga ahayd oo iyadu ka quusan la dhalaheedii. Way ka quusan laadahay waxaana ka muuqata murugo aad u badan. Xataa iyadu gaajadeedii way loo. Abiyeenay waxay xasuusatay Juvenile iyo gaajadiisii darayd. Abiyeeni waxay ula duushay Bakaylihii darayga ahaa inay u geyso midkii yaraaye kale ee sanadka jiray laguna magacaabo Juvenile. Waxaa ugu dambeysay maalin ka hor waxaan u jiraa hal sano oo kaliya mana yaqaano si uu kaligii isku difaaco isla mar ahaantaasina ma yaqaano si isu quudiyo lamana oga haatan xaaladda uu ku sugan yahay. Waxay ku hagaagtay hooyadii halkii ugu war dambeysay Juvenile markii ugu dambeysay. Balse Cid iyo Jabaqdii iyo Salaantii lagu yaqaanay ma baxaysama. Balse waxay la kulantay nasiib aad u xun. Waxaana la kulantay midkii yaraa oo xalay uu guduudan yahay casho ka dhigtay. Saddex dhalood ayay dilaaciyeen, saddexdiibana way dhinteen. Ma jirto maanta mas-uuliyad saarani. Waxaana inta xagaaga dambe ka hadhay quudinaya nafahooda oo kaliya, waxaana ka dhintay saddexdii yar yara dhamma. Ma jirto maanta mas-uuliyad saarani. Waxaana inta xagaaga dambe ka hadhay quudinaya nafahooda oo kaliya, waxaana ka dhintay saddexdii yar yara dhamma. Waxay diyaarinayaan buulasha xagaaga dambe ay ku dhali lahaayeen. Sannad kadib iyo xagaagii dambe shaqaalihii filin ka sameeyey waxay kula kulmeen. Biyo dhacyadu waxay sameynayaan dhiro iyo ubax. Iyo dabcan galeedka madow. Waa Abiyeeni oo halkan ku sugan wali. Waa kuwa Tele oo isaguna qayb ka qaadanaya dhisidda buulka. Sidoo kale waa guduudanihii oo isaguna halkani weli ku sugan isla mar ahaantaasina gabanaayo dhulka hoose ku sugan. Maxay la kulmeen shaqaaluhu markay daba galeen Kuwaate? Kuwaatele waxa uu leeyahay habaya hawada sareysa oo ku sii jeeda buulka. Kuwaatele iyo Abiyeeni waxay dhaleen dhala cusub. Thank you.